waxayna muddadii wanaagii isku daynay xisaabtan saddexdan xisbi ee hadiyad jeer isku taagan in bal wax laga qabto waa buhabuhayni laakiin waxba nooma qabsoonin beeyaan idii sheeg arrintii way taagan tahay axsaabtuna haddaana iyagu isu calool rufnaan oo isu calool warsan oo wada hadlin oo war maxaynu yeellaa oo maxaa xala odhan waxayna tahay waxba qabsoomi maaya iyagana aan u ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan innaguna waxaanu la qaban karan la qabanno waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya waa camimayaa ilaahay safkarad siiyo ilaahay ha safkarad siiyo ilaahay ugalkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabno ilaahu naga aqbal ilaahu naga aqbal